بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام وعن داود ريال هل كان وشبل التيفي كسر وذا قذوب ذا وركان الدين هينو إذا ماذا أمان كام قال هذا بلد وينه أو جوجي بنام بحلو قصه الجدي دسمها ما ممكن شبل له فافهنو درا هذا هو اللي جهله يتقال قصار جيسته وكذا عمل مقال هذا بلد حاو قبل كاجد وكاسو ده إذا مو كتر سن كوا دولة ده يسدو كلا إذا ماذا كينيا تاريسكا عندما دعم السوام وشيغين ويقيا عن أول دعال شباب كونفورتا يبرتمها الصماليا يور بحكو سافسن ويل دانيارا ومد الدالية عرور تمالمها فسحا قدبا داسي كوكلا ياتكو داون دونتان ورقا دوري شبال التيفي وديال قروب ورقاسيون IBS بانكو حكو سوكر يي دايما مسكار tema masakaar wuxuu kooni yahay dumarka waxa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga ku tukaameeso ku bixi dhammaan biilasha ku cuntee ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibadda ku tukaameeso suuqyada dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis ku isticmaal POS ama barta iibka sidoo kale wax kaga iibso internetka ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho ku iibso buug, tikit, ama ku deg hotel. Dayman Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kasto ka qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato. Ka dhiga Dayman Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Dayman Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon. Kana dalbo Dayman Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. وهجاج انت اسا داوتن waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka shabeel TV waa khamiis taariikhdu ay ku aadintaa 22 Oktoobar sanad 2020 aan ku horeeyo baladweyn ciidamada amniga magaaladaasi ayaa maanta joojiyay dibadbax looga soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabeelle ciidamada booliska baladweyne ayaa ka hortagay dibadbaxaasi oo lagu diidanaa dhismaha maamulka Hirshabeelle wariyaha shabeel TV ee baladweyn ayaa qadka si toos ah ugu jira Cabdiwaaxid Miimaqasha. Si wanaagsan. Bal faahfaahin naga sii dibadbaxaasi laga hortagay iyo sababaha laamaha amniga u joojiyay. Waa mahadsan tahay maanta oo Khamiis ah magaalada baladweyne ee xarunta in bannaanbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle laga sameeyo magaalada baladweyne balse lamaha amaanka magaalada baladweyne qeybahooda kala duwan ayaa waxay markaasi ciidamada aad u fara badan ay ku soo daaliyeen bartamaha magaalada baladweyne gaar ahaan aad hore amaba markaasi isbitaalka weyn ee wadada horumarka ee magaalada baladweyne saraakiisha ciidamada booliska militariga nabad sugidda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa goobta markaasi yimid iyagoona markaasi dadkii mudaharaadkooday halkaasi dhammaantood loogu sheegay inaysan bannaanbax uusan lagu qaban karin magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan goobta oo bannaanbaxa markaasi lagu waday in uu ka dhaco magaalada baladweyne waxaa soo gaaray abanduraha guutada sanaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Kormeel Cabdullaahi Barre iyo sidoo kale taliyaha puliiska ee laga xidigle Maxamed Xamuud Qoorseen iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isna goobta soo gaaray waxaana ay markaasi saraakiishan sheegeen in magaalada baladweyne aan lagu qaban karin wax bannaanbax uusan maamulka iyo saraakiisha ciidamada aysan ka ogeyn goobta markaasi bannaanbaxa lagu waday inuu ka dhaco waxaa ku sugnaa boqolaal dad dhinaca kuwaasi oo isugu soo baxay amaba ka kala yimid saxaafadaha kala duwan ee magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadyo kala duwan oo goobta ku sugnaa waxay markaasi doonayeen in maanta ay dhigaan dibadbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle intii goobta aan ku sugnaynay waxaa markaasi saraakiisha ay sheegeen in aanan bannaanbax lagu qaban karin magaalada iyagoo markaasi sababo amni oo guuto sameynaya maadaama sharaytu magaalooyinka garaafka iyo dibadda ay ka dhacaan bannaanbaxyo balse maanta oo Khamiisana magaalada baladweyne bannaanbax uu ka dhaco waaya Cabdiwaaxid horey baladweyne dibadbaxyo ayaa uga dhacay
oo isla maamulka Hirshabeelle dhismaha looga soo horjeeday. Dadku maxay ka cabanayaan? Ma doorasho in la aado ayay diidan yihiin mise in la dedejiyo ayay doonayaan? Bal barnaamaxa ujeedkiisu muxuu yahay? Shacabka ku nool magaalada Beledweyne amaba deegaanada hoos yimaada waxa ay ka cabanayaan waxa ay tahay saamiga maamulka Hirshabeelle oo markaasi dadka hadalhaynta ugu badan ay tahay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle sanadkan amaba la dooranayo inuu ka imaanayo magaalada Jowhar. Dadka ku nool gobolka Hiiraana waxay markaasi dhiirran ka soo horjeesteen in madaxweynuhu uu ka imaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan shacabka marka aad doonaan isugu yimaadaan iyo golaha kale marka aad tagto hadalhaynta ugu badan ayaa ah in markaasi ay doonayaan in madaxweynuhu uu ka yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aada baa u mahadsan tahay. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa wariyaha Shabeelle TV oo qadka telefoonkii ugu horreeyay isagoo ku sugan Beledweyne waxa uu ka warbixinayay barnaamijka joojiyeen ciidamada ammaanka oo lagu wadeen uu ka qabsamo gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale Beled Xaawo, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya saacadii la soo dhaafay ku dhex maray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ka dhacay xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Maxamuud Cabdinaasir Sowfeysane ayaa warkan faahfaahinaya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya la sheegay inuu ku dhex maray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wararka aynu ka helino waxa ay sheegayaan in xalay duleedka degmadaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ee ku sugan xuduud beenaadka halkaasi ku yaala. Goob joogayaal Beled Xaawo ku sugan ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac xalay, waxaana wararku ay tibaaxayaan in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Xiriiro ay Shabeelle la sameysay saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo ayaan suurto gelin, balse xaqiiqda dagaalkaasi ayaa waxaa xaqiijiyay dad goobjoogayaala oo ku sugan halkaasi. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ee la hadlay Shabeelle ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in cabsi ay dareemayaan amaba ay dareemeen intii uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, islamarkaana uu cabaar hakad ku yimid isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee halkaasi. Dagaalkan duleedka degmada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan guddiga amniga qaranka Kenya ay sheegeen in ay jawaab ka bixin doonaan haddii ay rasaas uga timaado halka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Markaana warbixin ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo madadaaliya caruurta maalmaha fasaxa ah. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa goobahooda ugu taga caruurta waqtiyada ay fasaxa ay leeyihiin isagoo u sameeya madadaalo kadibna wareysi la yeesha. Safiya Ismaan Cabdulle ayaa la kulantay, warbixintan ayay nooga diyaarisay. Wuxuu isku xilqaamay inuu madadaalin joogto ah u sameeyo caruurta yaryar isagoo guryahooda ugu tago. Caruurta is wax wanaagsan caruurey jimco wanaagsan. Magacaaga adiga? Magaca? Raxma. Adiga? Faas. Adiga? Salaam. Adiga? Okay. Yuusuf Xasan Khaliif waa wiil dhalinyaro ah kaa oo garwaaqsaday in caruurta Soomaaliyeed maalmaha Khamiista Jimcaha inuu u sameeyo madadaalin joogto ah maadaama dalkeenna uusan lahayn goob caruurta loogu talagalay oo ay ku maadsanaan. Iskugu yeeday habar dugaag, habar dugaag. Markay iskugu yimaaday habar dugaag wuxuu dhahayay waraabe ha shaqaybi. Waraabihii waxa uu dhahay alibaax. Waraabihii waxa uu dhahay bar libaaxaale. Barka kalena habar dugaag ka qaybsato. Caruurtan ayaa markii gurigooda ugu tago waxa uu dhex dhigaa su'aalo tartana kuwa oo ah waxyaabihii ay soo barteen, kadibna kii guuleysta ayuu siiyaa hadiyado. Alaabta naqada waa caawisaa miya?
يوسف iyo tiim kale oo ku weheliyay shaqadan waxay u doorbideen inay kor u qaadaan fahamka caruurta Soomaaliyeed iyagoo juhdi geliyay inay booqdaan dhamaan degmooyinka gobolka Banaadir. In aniga muhiimadan waxay tahay in ugu horeen caruurta Soomaaliyeed in aan qoontooda sare u qaadno ee noqoto aan caruur aqoon leh oo dhameystiran in caruurta wax ay soo barteen ee maanta xaqeed cadeen u noqoto oo meesha ay ka sii deeyaan. In aniga faa'iidada ugu weyn waxay tahay in caruurtaas ay noqoto caruur wanaagsan mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda anfaco. Ha caqabadaha way iska jiraan, ugu horeyn waalidka inuu aan ka dhaadhicibeyn barnaamijka oo waalidka oo diido diid ma qeexan ee timaado waa intaas un waalidkii noo diidan kulli anaga waa codsigiis ah inaa barnaamijka aan ka qabanin waa u tixgelina oo barnaamijka caruurtooda kama qabano. Waalidiin waxaa jira barnaamijkan fahansan oo ayagoo caruur xataa barnaamijkan qayb ka ahaa jiray oo soo dhaweeyeen boqolkiiba boqol. Waalidiinta dhalay caruurtan ayaa dhankooda soo dhaweeyey fikirka dhalinyaradan taasoo ay sheegeen in iyaga ay dani ugu jirto maadaama caruurtooda aqoontu kor loogu qaadayo. Maasha allah barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican maadaama aan ahay waalidiinta caruurta dhashay. Maasha allah waxyaabo badan kusoo kordhin karaan marka aan leenahay waa soo dhaweyneynaa mar walba garabkoodaan taaganahay. Dalkeennu ma lahan goob ay caruurtu ku madadaalaan maalmaha ay fasaxa yihiin sida khamiista iyo jimcaha dhallinyaradan ayaana soo kordhisay fikirkan oo wax badan u qaban doona caruurta Soomaaliyeed dhanka kor u qaadista fahamka wixii ay soo barteen. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV. ugu dambeyntiina taliska ciidamada midowga Afrika ayaa Amisom ayaa sheegay inay wiiqayaan awoodda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hoggaanka ciidamada Amisom ayaa waxa ay sheegeen inay la jibaarayaan howlgallada ay ka wadaan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Kan waxaa faahfaahinaya Sakariye Axmed Muuse. Taliyaha ciidanka Uganda ee Amisom, General Richard Otto, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay diyaar ahaanshiyaha iyo firfircoonida ciidanka Amisom, isagoo sheegay in ay sii wadayaan daciifinta ama wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo gacanta ku haya meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Uganda ee Amisom, General Richard Otto, ayaa hadalkan sheegay xilli socdaal uu ku tegay furumaha hore ee lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab oo war ka soo baxay Amisom lagu sheegay in taliyuhu uu soo gebagabeeyey. Socdaalkan oo ujeedkiisu ahaa u kurgelidda iyo in la qiimeeyo horumarka ciidanka ka sameeyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa taliyaha ku helinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Amisom. Taliyaha ayaa si gaar ah u booqday goobaha ay gacanta ku hayaan ciidanka Uganda ee uu xukumo. Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah Amisom waxay ka howlgalaan gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha joogta goobaha ay ka mid yihiin Carbiska, sidoo kale Ceel Jaalle, Bilidoogle iyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ugu sarreysa howlgalka Amisom ee Soomaaliya ayaa in dhowaanahan ku howlanaa booqasho ay ku tegayeen fariisimooyinka ciidamada Amisom ay kaga sugan yihiin gobollada dalka si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab, iyagoo ku hanjabeeyey in ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ay xoojin doonaan howlgallada xarakada Al-Shabaab ay kala wareegayaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gudahan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shabeelle TV xilligan waa naga inta. Warka waxaa soo jeedinaya anigu ah Cabdullaah Cismaan Sheekh Axmed. Warkan kiis xagintaan kulmi doono nabadgelyo. IBS Bank wuxuu kusoo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamiso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. U hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.